raakiish gacanta ku haysay nabadgelyada gobolka Sool habeen iyo maalinba u soo jeeday lagu ogaa cid waliba ay ku ogeyd habeen iyo maalinba ka hawlgelay waxaan si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa gobolka dadka ku dhaqan degmada Lascaanood gaar ahaan xarunta gobolka Sool inay la shaqeeyaan ciidanka ka hawlgelaya degmada ama xarunta gobolka Sool anigu waa taliyaha saliiga lixaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaan ku cadaynayaa una dhashay deegaanka gobolka Sool ammaanka magaalada Lascaanood dhammaanteed in anagu gacanta ku hayno anagoo ciidanka qaranka ka tirsan isimada ku soo dhaweynayna isimada gaadiidka ka howlgelaya gobolka oo dhan uu yahay gaadiidkii aanu xukunay anagu ciidanka qaranka ee deegaanka u dhashay dadweynaha waxaan ka codsanayaa arrinta inay gacan buuxda naga siiyaan nabadgelyada nagala shaqeylaantooda nabadgelyada isugu mimayso inay gacan nagu siiyaan gacanta nagu siinayeen intaan hadda aanu shaqada ku hayna gacanta ay noogu siiyaan kulay shirka yagan jiraayid wuxuu qaabilsan yahay nabadgelyada nabadgelyaduna waa qaali weeyaan in la wada ilaaliyana waa qaali waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Lascaanood ee magaalada Lascaanood inay nabadgelyada ilaashadaan annaguna garabkayaga ay taagnaadaan anagu waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyadeena ilaalino inaanu wixii yani khaladihii aanu aragno aanu ka ilaalino waxaanu codsanaynaa aad iyo aad idinka codsanaynaa dadweynaha reer Lascaanood ina nabadgelyada nala ilaalisaan ciidamadana garab taagnaataan haddaydaan ciidamada isgarab taagin waxa weeyaan nabadgelyadu sugmi mayso marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad nabadgelyada ilaalisaan dhammaan ciidamada booliiska iyo ciidamada qarankaba la shaqeysaan waxaa la soo geliyey saraakiisha hadalka ka hadlaysa ciidamada ay xukumaan saad la socotaan magaalada waxa soo galay taa waxaa ka faa'iidaystay tuugti baa dib u soo noqotay qabrigii baa magaalada si furan loogu iibinayaa amniguna marka uu sidaa yahay arrintu saa noqoto adeegii dadweynaha istaagay ganacsigii baan soconayn muxuu ahaa cusbitaaladii baa xidhan dadkii way qaxeen si dadka loo dejiyo saraakiishan idinla hadlaysa ciidamadii ay xukumeen baa muxuu ahaa abniga loogu talagalay inay sugaan waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan ku siisaan si aan nabadu faraha uga bixin magaalada waynu ognahay waynu ku noolahay waxa ka socda waad aragtaan habeen kasta khabrigii baa si furan loogu iibanayaa xabadii baa socota marka la iskraamo la iska ridayaa waxaan codsanaynaa inaad ciidamada ka shaqeynaya abniga aad gacan ku siisaan oo nabadda cid walba wadane aad gacan ka geysataan.